مشرح محمد حسين نور محمد صوبايا ديخ راشني قارسي ديغانا كاترسن قبل كقبلي اوي كاسو عطقاد رشادة كاركو عد بحين تسومالي لان وحانا ديغ داني مشرح وقوكي لها فتح حسين نور وحانا ديغانا دي اي قارسي انسي ديرهن وقوسو دوي شعب فيه قولي قارسي ديغ داسي وحانا وقورينا الكاسي كاد لستمر كاسيني كور بحيي فتح حسين نور او مشرح وصوكي شي انو ديغ داني وقيبيو تدك ديغانا داسي وحنا يوري حسين نور كرا وكيلا مشرحة قولا وكيلا محمد حسين نور بكال وي كده هذي نوقي ما دونا حاجة نتينا دمام بدي وقلتو عضو الله يرا هيا نما تقوى وكيلاين وحنو سعننا وحيا حسين ودر در قلنا عرمها دور شوين كيست وقلت دور شوين كه مركا حاجة نوح نصامر نتبالب مولوين بدونا وكمي ده قبل كقبلي وهي كمي تهاي سطيلة لاعا نشوفور مركا وحنو حدا نو حاجة نو سنة aan uga wakiilahay musharaxii maxamed xuseen nuur bakaal waxa kale aanu bishaweynta xagga degan aanu ku boorinaynaa inay kaarka diiwaangelinta si dhamaystiran loo qaato si codkeennu u muuqdo baahiyaha ay tuulooyin deegaankani deegaanada kaleba ay leeyihiin aynu codkeenna aynu ugu soo goosano oo wixii baahiya xaggan taala dhowtoro cidda xagga aynoo tegaysa iyo matalaada dalka xagga tegaya waxay oran doonaan bulshada xagga degan oo deegaanka xagga degan oo bulshadu intaa ay leegtahay ayaa baahida gobolkii ka soo jeedaba soo booqday waxaan ku bogaadinaynaa ummad dadweynaha xagga degan dhammaantood in kaarka cod bixintaasi geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay ka mahadceliyey deeqda raashinka ee uu soo gaadhisiyey musharax maxamed xuseen maxamed soobe waxaana yidhaahdeen mahadnaqayaa musharaxa maxamed xuseen nuur bakaal oo na soo gaadhsiiyey deeqdani goobta laaca soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqaynaa musharaxa waan soo dhoweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadaaca soo dhowow waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaad ku guulaysato golaha waxaanu ku soo dhoweynaynaa maxamed xuseen nuur bakaal oo ah musharax u taagan golaha baarlamaanka waxaanu ku leenahay maxamed ku soo dhowow waanuna kugu hambalyaynaynaa ilaahay inaan kugu garab jiro marka waxaan ku leenahay taageero iyo hiilba waanu kula garab taagannahayanigu waa oday cabdi axmed daama oo wajaale ka yimid halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa dhammaan dadweynaha sharafta leh gaar ahaana xildhibaanka maxamed xuseen nuur bakaal oo mucaawino ku soo caawiyey degmada beesha satiile iyo beelaha kale ka mid tahay jufa laaca adadhaadheerta ilma dado oo kusii socda imiga intaaba waa ku soo dhoweynaynaa waa ka guddoonay fariinta noo sheegay musharaxa maxamed xuseen nuur waanu ka guddoonay aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa waana soo dhoweynaynaa sir diiranna waana soo dhoweynaynaa intaad arkaysaanna waa dadkii halkan joogay maxamed xuseen nuur bakaal oo ka mid ah musharaxyada baarlamaanka hadiyadda noo keenay waanu ka guddoonnay raashinkii halkan uu keenay waan ka guddoonnay haddii aanu nahay beeshii doorashadiisa iyo codkiisaba diyaar baanu nahay waxaa la yidhi kii looda u heesay leelalyada hore ciidan agaiyo ceelma kulahayd khadar cabdi cabdilah